Soomaaliland inkaar ba ku dhacday xilibaanka ka soo jeeda awdal ee Cali Xaamud Jibriil ka bayra heer awdalow idinka yaqaan saa ula xisaabtamaysaa faratoon abaal buu Soomaaliland ku leeyahay wooday weynay aynu nasino soo la waxba ka keen maayay waa idina gobolkiina iyo dadkiina tan ka godob gelin waa ninka awdal ka soo jeedo awdal saami qaybsi bay ku cabanaysaa marka horebe codkaaga halada waxa madaxweynuhu waa sagaashan jir waxa golaha guurtida fadhiya sagaashan jir waxa arimaha gudaha fadhiya sagaashan jir inay yiraahdeen baarlamaankiina sagaashan jir hal la geeyo faratooni gudoomiye laga dhigo uma baahna inaynu xanaaneynaa buu baahan yahay qarankan markii hore u daalaa dhacayo sagaashan jirna la hanbadeen oo meel alyeela meel u iminka ku socdo aan la garanayn oo habow yahay مرسل آدم بره و كم قدر آر بره كرامي دا بهذا سوغان تي سومالي لان وحا وكاد لي لولان كلوغو چورو شرگدون كا غلاها وكلا دا سومالي لان إساقونا فرنگا راودري حلبانا دا غلاها وكلا دا غارهانا حلبانا دا كسو چيو دا غبال كا آودال وحن دونا ينا فرنو درو صدح غلا قايب قايب وحا ويان ورور كا إيا محمد هاشي قايبنا وحا ويي xilibanada golaha baarlamaanka ugu jira boorame ee la leeyahay waxay ka baydheen Cali Xaamud Jibriil qaybta saddexaadna waxa noqonaysaa labada state ka xilibaan ee baarlamaanka maxamed caashi waxa leeyahay waxa uu tawr ka la yiraahdo oo doonaya inuu xisbi noqdo waxana cod ka doonaysa lixda gobol ee Soomaaliland codka ugu badan ee lagu kala baxayna wuxuu yaalaa awdal reer awdal way ka warqabaan inaad faratoon dhisayso oo dhowrka xilibaan ee ajeebka ku sidato aad faratoon ku dhisayso maxamed caashi waxa leeyahay laba maad kala doorad noota inay reer awdal daawadaan xilibaanada jeebka ku sidato oo faratoon codaynaya waxa weeyaan aad xisbinimo weydo iyana shaashada ka arkaan xilibanada jeebka ku sidato oo Cali Xaamud Jibriil codaynaya waxa weeyaan ay cod ku siiyaan labada adiga ka dooranayso yaqaana waxa shir gudoonka gudoomiyaha golaha baarlamaanka lagu dhisaya Cali Xaamud Jibriil horena waxa ugu cabanaysan saami qaybsi oo reer awdal ay ku doodayeen maanta shir gudoonkii ninkii saddexaad golaha baarlamaanka ayaa lagu dhisayaa reer awdal xilibaanka ka soo jeeda awdal ee Cali Xaamud Jibriil ka bayra reer awdalow idinka yaqaan saa ula xisaabtamaysaan waana arki doonaa xilibaanka ka bayra waxaan san leeyahay imika idii ku dhowda oo aydinaan codayn oo aydinaan gobolkiina iyo dadkiina tan ka godob gelin waa ninka awdal ka soo jeedo awdal saami qaybsi bay ku cabanaysaa marka horebe codkaaga hala dhaaf ceebna ha qaadan hala waxa leeyahay labada state ka xilibaan ee baarlamaanka Soomaaliland inkaar baa ku dhacday waxa madaxweynuhu waa sagaashan jir waxa golaha guurtida fadhiya sagaashan jir waxa arimaha gudaha fadhiya sagaashan jir hadda kulmiye iyo intii la socotayna inay yiraahdeen baarlamaankiina sagaashan jir hal la geeyo oo faratoona waxaan leeyahay dadka ku dooday faratoon gudoomiye laga dhigo faratooni gudoomiye laga dhigo uma baahna inaynu xanaaneynaa buu baahan yahay oo nasino fadhiisino waa sagaashan jir codkii baa ku dhiba oo aan ka soo bixi karayn labada sideetan xilibaan ma maamuli karayo inaynu nasino oo u abaal gudno oo waa retire nasino xoolo ku filan nasino ayuu inooga baahan yahay faratoon shir gudoonkan wuxuu baahan yahay hoggaamiye dhalinyaro ah oo waxa weyn xooga oo dhageysan karaya oo maqli karayo dhagax wax ka maqlaya
هجاميهنا وعلي حامد شريف وين كان الحجة يديكم مصلحة ينوى اللي بقى وكي جي اللي بيستهلك النحل اللي ما أنا برا ما كوا وكي جي ده سياسة ده يدانو قارن تسوى إيه جي عرقان كان مركه هرود على دعيو سجاش تشرنا الله الله مبدين ومال أليلا مالو يمك كوس عضو الله قارن وهاب وياي هلا أم بنينا إيه وحويا نكا نالي رد الحجة كودسا أو فرطان أبال بوسو مالنا كوليه وذي ويني أينو نصينو صولي وحبك كيني مايي دردارة كيكي قاشر قدوك وانتا وانا دردارة نبوان ووحن قرانا يا وحكوها قاقيا